barakacyaasha kaamka boosa ee xaafada 18 May oo ka tirsan magaalada Burco ayaa waxay cabasho ballaran ka muujiyeen guddi ay sheegeen inay u dhaxeeyaan iyaga iyo dawladda hoose ee degmada Burco, iyaguna sheegay in muddo 4 bilood ay halkaas deganaayeen aanay helin adeegyada aasaasiga ah ee nolosha. Dadweynahan ayaa waxay sidoo kale baaq u direen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo mas-uuliyiinta hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, iyaguna ka codsaday in gurmad degdeg ah la soo gaaro. Ka hadlayna haddii aan lahay xaafada 18 May, xaafada gaar ahaan boos guddi ma hayno oo ma lihin, waxaa naloo keenay 20 sano 20 kiiba dib baa nalooga qaatay. Sidii halkaan naloo keenay dhulka waxaan la siiyey dinaasir, waxaana la keenay ina muraad baan soo rogaan la keenay. Cid kale oo wax la siisayna ma jirto, hay'ad noo timina kur xaafada halkan noogu timaadana ma jirto. Dad baahan baa halkan jooga oo caba tira oo aad u baahan oo fara badan way cid wax nama siiso. waxaan u baahanahay dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweynaha ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, maxkamadda Soomaaliland, qooda caafimaadka, xanuun baa jira, suuliya nalooma qodin, waxba nalama siin. waxaan u diyaarinahay in naloo yimaado, nala eego, si hoose naloo eego, aad iyo aad loo eego. boos dulmi way qabtaa, dulmi weynna way qabtaa. maata badanna waa ku nooshoo, ciyaalkii baa noolo, habrihii baa noolo, hablihii umulaa oo kuwii uur kale waa mabuuxinaa. ma magaaladaasi dulmiga ay qabto haddaanay dawladdu nala eegin oo aanay nala arkin oo aanay noogu imanin, dee waxa weeyaan wax dee aanu ka qaban kara anagu ma jirto. rabadaan bishii ka horeysa halkaa nala fura, wax noo yimi oo boos u yimina. saabuuntii dhaadheerayda 4-4 ahayd ayaa boos u yimi, wax kaloo noo yimi ma hayno. wax kastaba ha noqoto, waxaa la qaybinayo, maalin walba dad la sawirayo ee wax la keenayo, annagu nalama soo gaaro. dee dawladda waxaanu ka codsanaynaa, dawladda ilaa madaxweynaha ilaa ina muraadi waxaanu ka codsanaynaa, ilaahay baa la codsadaaye in nala eego. waxaan u cabanaynaa dawladda iyada, yaan u cabanaynaa, wayna soo rartay ina muraadi na soo rartay. waxaa yimay meeshalayaa fadhiga halka buuna keenay, wuu ku mahadsanyay dhulkaa nin baa bixiyey xigaala oo ku mahadsan oo waa ninka cabdinaasir la yahay. annagu waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa marka hore guddi ma lihin, cid boo hadashan ma lihin oo guddi ah. haddaanu nahay boos, haddaanu nahay 18 May iyo boos toora, cid boo guddi ah oo aanu aragnaa ma jirto. marka hore waxaanu leenahay in guddi ah naga qabto, inaa muraasa naga qabto. waxaan u dhaafayaa intaa dowladaha daneeya, wixii daneeya dadkaa gargaarka ee halkaa degan ee cayda ah ee dantu keentay, wixii daneeya waxaanu gaarsiinaynaa inay dadkaa eegaan oo arkaan oo qaladaan. baanu gaarsiinaynaa hadday tahay guriga mudaad, hadday tahay baro saabka, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay wasiirka daakhiliga, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay dibdoosinta, intaaba waanu gaarsiinaynaa. ha maadeen baro saabka gobolka cusub, ha loo yimaado, ha yimaado boos. ilaa hadda kuu dhashaa ha loo yimaado baro saabkaas, kaa cusub ha loo yimaado, baro saabka cusub ha dhaafko. guddida maamusha xaafaddu yacni wax dhaqdhaqaaqa ama cid yacni qayladhaan ayuu guddisa ma jirto. wax kastoo loo soo dhiibana sifo khaldan oo aan sifihii loogu talagalay ahayn ayay u maamushaa. mudane maxamed muraad bare saabka gobolka hay-adda dibidujinta, intaba waxaanu ku codsanaynaa 2,300 qoys arrimahooda in loo soo kuurgalo oo xaaladahooda la ogaado. yacni cidda meesha u taallaa ee u joogaan waa dowladda Soomaaliland, waa dowlad heer Soomaalilandna yacni waxyaabaha faraha badan leh ay tegayaan ciddii ay khusayso si degdeg ah inay u soo gaadho oo bal habkan wax loo maamulayo ama ciddan xaafadda dowladda guud u ah ee maamulaysa wax laga weydiiyo. 4 bilood ayaa laga joogaa, waxa weeye 4 bilood ee halkaan laga keenay. xanuun baa dhacay dadku, waxa weeye inta aan kaarkaba lahayna abaartii tiibaa ka badan dadka kaar kale oo ka badan. magaaladu waana laga soo fuuyay, halkaasaa laga keenay. waxa weeyaan dad ficsan baa lagu jiraa, dad bukaan lagu jiraa, xanuun baa jira, biyara'aan baa jirta, wax walba jiraan. meeshan magaalo maaha. waxa weeye waxaanu leenahay wixii waxgareeda ama maalqabeena ama hantiyadaa ama dowladda
بنا صاحب كو إن المراد لنا هاي لها حفيزة عدالة السدح وحوة إيان وحلالة وحي وحقه من يمانتا تتكاس تتفع سوي آذ يا آذ يا آذ بوش لسي بيا يا باب من اللي نكيري قدر القدر أنا بما ناري لماذا أكاجد قولك كاجد أنا بلا هذا ركور تلاني بميلاني شافعي محمد إبراهيم تلفزيون عالمي جاي سومالي كيبل مقاضى برعي حرونتا قبل كاتوغير